madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtay madaxweyne oo ku taariikhaysan sanadka 2022 bisha 4 todobaadeeda ku magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Soomaaliland waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidatan ujeedo magacaabid wareegta madaxweyne magacaabid markan arkay qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waaye aragnimadiisa markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aansaday in Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Soomaaliland ayaa lagu soo gabagabeeyay wareegtadan ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliland si kastaba ha noqotee wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Soomaaliland Cabdirasaaq Ataash ayaa xilkaasi iska casilay furtan urur siyaasadeed Shafiic Shaaciye Bulsho TV Hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed